sidee bay idinkugu dhalatay inaad daraasadaad samaysaan, ama maxaa hore oo kiciyey ama curiyeyba inay daraasadaa la qabto ama la sameeyo? Saa la socotay cabdulaahi, dalkeenna 30 sano ee lasoo dhaafay waxaa ka socday dagaalo aan dhammaad lahayn, iyo weliba masiibooyin dabiiciya. Dhibaatooyinkii ka dhashay dagaaladaas iyo masiibooyinkaas tirada badan leh dalkeenna ku habsaday waxay guud ahaanba saameyn ku sameeyeen adeegyadii bulshada. Si gaara waxay saameyn ugu sameeyeen adeega caafimaadka dalka, weliba si gaara waxay saameyn ugu sameeyeen aqoonyahankii iyo shaqaalihii xirfadlayaashii dhammaan bahdi caafimaadka. Wasaa la socotidba in badan oo ka mid a ay dalka ka baxday muddadii dagaalada ay socdeen, in badanna ay ku le-deen oo ku dhinteen, in badanna ay gaboobeen oo waqtigooda hadda qaarkoodna ay dhinteen, qaarkoodna ay howlgab yihiin. Marka arrintaas inagoo ka duulayna ayaanu keliya maaha caafimaadka, Machadka Heritage iyo jaamacadda City ee Muqdisho waxay bilaabeen inay bal cilmi baarisna lagu sameeyo oo la eego haddaynu maadaama dalkii maanta soo kabanayo oo uu kasoo baxayo colaadii badnayd, dibna loo dhisayo, in markaa aynu eegno meesha aynu joogno. Maxaynu haysanaa kaadirka aynu haysanaa xagga caafimaadka keliya maaha, ee xagga waxbarashada, xagga xoolaha, xagga khayraadka kalluumaysiga, shaqada iyo shaqaalaha, caafimaadka iyo waxbarashada, intaba marka la fiirsho ilaa 6 qaybood weeyaan, bal in la eego xaggee joognaa, ma haysanaa kaadirkii iyo dadkii munaasibka ahaa ee dalkan dib u dhiskiisa ka qaybgeli lahaa, khayraadkiisa tirada badan leh meel walba yaalla soo saaridiisa ka qaybgeli lahaa. Sidaas bay horta fikraddu ku dhalatay.